sida cadaalada ay runta ummada soomaaliya ina ugu caddeymaanta iyo walaaleheena beesha daarood anagana la dhasha beesa hart islamarkaana siciid hart ee beesha dhulbahanta a waxaad ogaanaysin in oo si kaldan madaxweynihii qaranka xasan sheekh maxamuud ka loga jiiday isagoo ku xiran ismaaciil cumar geele iyo muse bixi oo dana gara uu adeegay dalkeena gudihiisa

haatume stadena waa la mid sida cadaalada ay runta ummada soomaaliya inaa ugu caddey maanta iyo walaaleheena beesha daarood annagana la dhasha beesha harta islamarkaana saciid harta ee beesha dhulbahantaah waxaad ogaanaysiin in oo si khaldan madaxweynihii qaranka xasan sheekh maxamuud kaloga jiidaye isagoo ku xiran ismaaciil cumar geele iyo muse bixi wdana gara uu u adeegay in uu statekaas aqoonsado oo wadaniyada iyo qarannimada ummada soomaaliyeed sade qun qofood ay ku dhinteen maacadadnaa walaa dhaawacooda oo u halgameen inaan dalkalakala goynin dalka kala goyin wadajirka iyo qarannimada iyo calankeen buluugaa ay u dhinteen una halgameen dhammaan aan kaga mahad celinayo garaadada guud ee beesha dhulbahanta oo shanio tobanka ah iyo <mí> dhammaan siyaasiyiinta beesha dhulbaanta iyo dhammaan ciidamada jamaahiirta ssi aatumo si dab a halgankaa kaga mala dheleyey isla markaana gobol i bar ah aan la siin aad ogtihin galmudug laba door madaxweynihii hore adaqorqoor oo madaxweyne hore noqday muddoxuleedka uu ka dhacay oo mandade haysan iyo madaxweynihii isaga ka wareeyey oo muddodaas xukumi jiray xaaf

inay ka timaado koonfur galbeed inay ka timaado galmudug intaaba waabeesa i soomaalinimo dalka wadajir ayaa loo jecelyaha wanaageeda waa inaad wanaag kaga shaqaysa qarannimada dalka adiga rablismka madaxweyne qaran ba tahay in aad ka baxdo xasan sheekh haddii aad tiri looma joojinay beesha daarood o gobol waay kufadhida aar degmo waadogtaha arinta meeshawa kasii tegi waad aragtaa bas galmudug cidlay dhigtay galmudug maanta qoorqoor oo madaxwayne hore ah islamarkaasna galmudug cidl taal adgob arhalddig iaana baanaag taaga calkunldacurudka bea daarood maah madi ma aha ragbaa la dhashay <muchas> kablala daaroodbaala dhaa aad aarooba suf aaroodbaal dhaa beesha hartayaa la dhalata intaasba waa ilowsantahay xasan sheekow waxaa ku socota waa beesha daarood si guud degaanka khaatume state dhammaan garaadada i siyaasiyintooda qurbajoog iyo daljoog mashaariicda ayohedaha caalamka si toos ah aqoonyahanaa leedihin oo qurbaha ku nool ganaxsataa leedihin waxgaradh iyo aqoonyahan fadhiya anagaba kismaayo jubaland labo sano ayuu nahakinaya xasan sheekh maxamuud waad ogtiin laba sano dhan waana diidanaa marka idinkana adkaysi sameeya wadajirkiina iyo midnimadiina beesha siciida harti waa in aad midaysnaataan is-jeclaataan degaankiina dhiigiinu ku baay tguud ahaan dhiigooda ku baxay in aad wax noqotaan beesha guuddaaro a inaad wax noqotaann jecea beesha harti guud ahaanna saasa jecengadilagaleadhimao adaaada qybsa dhaqaale in maamul goboleed aad tihiin stet buuxo aaminsanaada qurbo joogana waxaan ugu baaqaya beeau dhalatay jaalidaha dibadi ku nool in ay dhammaan hay-adaha iyo beesha caalamka a toos ulu qulmaan si goboladaas khayraadka badan iyo shidaalka ku jira khayraadka iyo maclimta ku jirta aad ula soo baxdaan idinkoo wada jira aadna tihiin steg aqoonsi kagma badiaasa saan ayaad ku tihiin stag caalamka fadhigiiniimaan beesha caalamka iyadaa idin soo raasanaysaa hiaadaha reliifka ee gargaarka ah marka dad isku duuban ahaada dhexdiina xulgufta iyo hadalada oaan fiicnayn oo xanafta leh hala joojiyo ilaahay ka baqa dhiig wiilasheynaa ku baxay dhaaal beesha daarooda ku baxay dadnimadiina iyo wadajirkiina imadnimadiina dowladiina iyo calankiina qaatoma inaad gacanta ku haystaan dhammaan jamaahiirta halgankaa ku jirta isku duubnaan midaysnaan arrimo siyaasadeed muqdisho idinkama yaallaan muqdisho ood ciddii uu ordaysa ama boqolka xildhibaan noo saaran ee beesha daarood yaana ku matalin waad ogtihiin wasiirka oo gaadiidka iyo dowlasta hawada waa annaga wey gabadha waa gabadheenna wey wasiir ku-xigeenkana waa annaga waa sulob labadaba ha iscalzilaan sababta loogu joojiye gado iyo diyaaradaha iyo loogu joojiye abadwaaq iyo balan bale maxay wasiirka yihiin way marka sidaa inaa u dareentaan reekaatumo inta xil kuu saaran muqdisho inta wasiirada ah inta xildhibaano ah beesha daarood waxba nooma hayaan baarlamaan aqalka sare waxaa gudoomiye ku-xigeen awood buuxda leh ciro gudoomi ku-xigeenka ooaad ee baarlamanka aqalka hoosagadii w waiir duulisna angaw balanbalaod dyaad laga ay tuma td o dal alga hiigjuhdi lageliy ay ogyihiin umada beea caalam oo calanka somaliyeed udhimata una halganta td ahaa loo ogolaan ahaarii dalk o lakala qaysan dkuwa oo madawneyalki hore noqday o maamul goboleedyada muqdisho isagay dhaqaalahii beesha caalamka in lagu qalqaybsado masiirka daleed ee dalkana go-aankama gaari karaan iyo arimaha doorashooyinka khaatum oo maqan iyo puntlandoo maqan iyo hiiraan stad oo maqan guul iyo gobolnimo waalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh